وباشا وبل السنك بقول كما دعو باشا سودا وباشا سودا وسيرك وسارة خيرات كبيا سومالي لان باشا علي جامع يوفتيو هو قامين يو ايا عاو في نمدي سو قاري مقالة عير قابو وحنا وسيرك يوفتيو سو كمد يهاي حل ديبان عبد غادر اندو اندو دوليت كمقالة عير قابو كسو دوويي وسيرك وسارة قاشان ديقا سومالي لان احمد حاج علي عظمي وسيرك حيجنك وسارة قاشان ديقا سومالي لان محمود ورسمة جامع قدوميها قبل كسنة احمد عبد فلا يوكو حيجنك يسا madax dhaqameed aqoonyahan dhalinyaro haween iyo gaadi tirabadan waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka biyaha baasha Cali Jaamac waan ku soo dhaweynaynaa magaalada madaxda gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Arigaabo ku soo dhawow halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa baasha Cali Jaamac wasiirka gobolada Bari oo aanu aad iyo aad u hambalyeynayno guushaar waxaan la weligaaba guuleysoo aan soo dhaweynayno wasiir baasha Cali Jaamac oo ah wasiir aad iyo aad u qaali ah wasiirkii keenay ee magtuulo walba istaagay ee ilaa iyo xudun iyo orboogays tagay waan u hambalyeynaynaa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha baasha Cali Jaamac iyo wafdi ballaaran oo xildhibaano qaran ah oo uu hoggaaminayo waxaanu leenahay wasiir mudane wasiir soo dhawow mudane wasiir iyo wafdidaaduba ku soo dhawaada guud ahaan gobolka Sanaag gaar ahaana caasimadiisa gobolka ee Ciirgaabo wafdiga sharafta leh oo wasiirka biyaha khayraadka biyaha iyo khayraadkoodaba mas-uulka ka ah baasha Cali inay halkay noogu yimaadaan iyo xildhibaanada waa soo dhaweyn waxaana leenahay waa tartamaynay annagu oo waanu isla Ciirgaabo hortagaya waxaana sidoo kale halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha baasha Cali Jaamac iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan maanta waxa keliya aan u soconaa waxa weeyaan diiwaangelintii Ciirgaabo waxaa looga fadhiyaa inay baqaha bari karo halkan nagu soo dhaweey aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan ka xunnahay waqtigaanu nimi oo iminka maqrib ku dhow oo aanu soo soconay waqti dheer taa ugu mahadnaqaynaa tii wasiirku gaasaanigu sheegayna dee madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo soo socda isagana waynu soo wada dhaweynaynaa diiwaangelinta codbixiyaashana waa ka wada qaybgalaynaa intaasi kadibna waxaa wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ciirgaabo iyadoo sharciyada waaweyn ee magaaladaasi lagu soo wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ciirgaabo.